أنه عافمات كان قبنا أنه شرفت الله أنه هل قوسة بناها أنه سورسنا نسكو إيمانا الله مهدى إسكالي إلهي بان مهدى وعلينا أنت كبعد سياسة وحي نغطي لكن كي يأجن كمين مغطي قاب كي لو كان جرينا واضح كنت أرنت أنا هذا وحانو أركا arin muhiim oo qiimo badan oo macnaha processkii la rabeey ku imaatay inay too haqiiqantii ala waa tadaba qoys tadabada qoys cidda hegto oo ay fiirsato oo wax walbaba ay uga dambeyso oo waxyaalaha siyaasadda ee meelaha qiimaha badan ay u hurto yaxye cabdikariinow yaad ka mid tihiin waxaan meeshan caawada aad u keenteen waa sax waddadii la rabayna wuu ku imaaday caawadaaq baana iska leh maamul caawadaaq aad keenteen waxaad keenteen waxaa waaye caawadaaqo uu imaqal codkan aan wataa haddaan yahay cabdikariin ahay halkaasaan aniga ku eg ahay wixii igala wareeg geedka cawdaaqyee anigu waxaan kuu dhiibay wixii aan ku heshiiyey oon dhammaystay iyaan kuu dhiibay arrinkaana waxaan u arkaa waa arrin muhiim e waa arrin loo baahnaa waa arrin cawdaaqna uu fahmi karo inaad caawudaaq aad ma aragtaaye xurmad iyo xushmad iyo wanaag intaad u yeeshay application aad u dhiibatay waxaan u malayna waan ku maqalnay waan ku dhegaysannay il raxan baan kugu fiirinay dheg raxan baan kugu dhegaysannay codkii waan maqalnay waan qaadnay waxaan u malayn arrin gaaban ereygeeda gaaban duqaydan waxay ku hadleen un baan u dhaaday way jiri jirtay wayna jiri doontaa wayna jirtaa oo hadda way jirtaa waxaa dhaad had yaa suubisaan waa wax jiro wax la soo mari jiray weeyo oo maka sanad kastaba shanta sanaba la soo mari jiray ceeb kuma tihiin ceeb ma laha ceeb ma aha intaa bacdigeeda waa nii mahadcelin inigoo mahadsan oo midaysan oo ismaqal meeshan ku imaateen afarta qoys oo idil hadalka soo jeedaysan waad ku mahadsantihiin waxaana waa cawdaaq cawdaaq baad u yeerteen saaka cawdaaqna uu mahadsan yahay wuu imaaday wuu la gadoomay hadalkii cawdaaqa ka mid ahay anna erigaa duqayda ay ku hadleen un baan la qabaa wixii ka soo baxo geedka oo gogoldhig eh oo sharaf eh oo midnimo eh unbaa lagu hadlay haddii ilaahay yidhaaho intaa bacdigeeda waxaad ku soo dhawaataan codkii waan qaadnay waan la guddoonnay mutokaya uun haddii ilaahay yidhaaho iyo cawdaa weyne siduu ku taliyo uun suga haddii ilaahay yidhaaho insha allah wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu rashiid xasan maxamed shaah xasan baa laydhahaa nin reer gaarsna waan dhalatu baan dhahay horta waa mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin yarida anoo yarteen fadhiga iyo fadhigan wanaagsan baa ku mahadsantihiin waxaan idiin sheegi karaba anigu kuura waxaan qaatay 63 kuurihii labaad cabdi cares insha allahu taala alla u naxariiste ilaa maantadan gaarsan ka riday nin odo qaran bay umrid ilaahe yaxyo baad u riday haddana yaxyo baad u riday insha allahu tacaala cabdillaahi badu gaarsan magaceen iyo sharafteena aan ilaalino insha allahu tacaala codsiga aad keentan waan qaadnay geed baan kula noqonaynaa ninkii ilaahay u nasiibana waa qoran tahay waxaa waaye walaalayaalow waxaan u malaynay warkan meesha la keenay waxaa weeye waa war aada u gaaban
deeqow waa nin walaalka anaga ilmaha awdaq ambo kamid yahay danta awdaq buuna ku dhax jiraa oo dad badan oo awdaq u qabta jiraa waa ogsoonahay hata waxe magay awdaq uu ka bixiya waa ogsoonahay walaalayaalow waxaad ogaanaysiin waxaan joognaa geed awdaq uu leeyahay geedka intan meesha fadhida iska leh wax ruux leeyahay ma aha waa geed awdaq geedkaas unbaa wax maamul doona hadii ilaahay raali ka noqdo gambarka hor gambar anaga kale aan leenahay ma aha horta waxaad ogaatiin gambarkan waa gambar Garissa county ka dhaxeeyo wax anaga kale aan leenahay ma aha waxaad ogaanaysiin muwaafaqan baa ku qaadi karnaa wax kale ku qaadi karno ma laha laakiin cusiga aan noo keenteen yaxyo waan maqalnay waan naga qaadnay geedka awdaq baan qolo noqonayna sidaas aad ogaanaysiin Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Tayni hadal waa dhihitin iyo isla qabis. Waxa hadda aan isku wareejino malaho. Mabda'a anaga waa kii Sheekh Jaamanka uu ka hadlay. Hadii qoyska aad tihiin ree awowgay hadal fiican oo qiimo badan baa soo jeediseen oo ah in hawo ay idin ka hayso gambarkaas ninkaas Major Deeqowna aad la rabtiin waxaan u maleeynaa hadal isku wixiyeen karo ma aha Major Deeqow waa nin cawdaaq waa nin ma aragtay aan laga cawdaaqsaneen waa nin baxsan oo experience leh oo shaqo soo mare waa nin haddana loo maleeynaa cawdaaq inuu anfici karo Muse Cali baa sheegay ku ogsoonayn marka haduu hadda hawo qabato waa wuu qalmaa intaa kadib duqowda hadalkooda waan maqlaynaa codsi baa keenteen codsigana waxaa ka jawaabay duqowdi iga horreysay ana ugu horreyso waxaan aad iyo aad mahad idinka celinayaa sharafta aadna sharafteen iyo sharafta geedka aad u qabtaan oo maanta aadna ugu yirteen inaad noo sheegtaan ama noo soo bandhigtaan musharaxa kursiga gabana ee wiilkan walaalkii Major Deeqow. Runtii waqti siyaasa markii la gaaro dadka ugu tartamaa nin walbana wuu soo istaagi dad kale dabci kale nooc iyo waxbaa soo istaagi cawdaaq wuu is yaqaanaa ninka ragga waa la garani kana aska waa la garani ninka deeqsiga waa la garani ninka baqdaad waa la garani waxaa weeyay gambarkan gabana igu soo orod ma aha sidoo ninka walaalka yare hore u sheegay waa gambar culus oo u baahan maaragtay nin oo ingiriisiga waxay ku dhahaan nin maaragtay worth integrity nin yacni u qalmo oo maaragtay la dhihi karo ninkan allaylehe ninkan meesha wuu ka soo bixi karaa maadaama taariikhdiisa aad garanayso oo aad la socoto musharixiin baa laga yaabaa cusoon inay iska yimaadaan oo taariikhdiisa iin hayn laakiin aad u garanayso taariikhdiisana aad hayso waxqabadkiisana hadda waa laga dhawaajiyey aad maqasho way ku sii fududahay marka qofka waxaa lagu doortaa waxyaabaha aan soo xusay ayaa maarta qofka lagu soo xusay kolleyta arrimahaas aad fiiriseen markaas aad la soo baxdeen ninkan walaalkay Major Deeqow marka hadduu ilaahay yiraahdo applicationka waa idinka qaadnay waa idinka guddoonay meeshii la geyn jirana waa la geyni Major Deeqow hadalkiisa shalay waa dhalaysay khayr Allah siiye wuxuu yidhi cawdaaq wuxuu soo saaro unbay noqon waxaan ku leeyahay jazaakallahu khayr anagoo dhanba waan kugu mahadinayna waxaa tahay nin cawdaaq qof oo ku kalsoon oo cawdaaq hoo iyo har labaduba ka qaadanayaad mahad baan kugu celinayaa ila media waa la socdaa waxaan oo dhan waan arkaynaa warkiinana waan maqalna wuu nala yaallaa sida Major Deeqow uu sheegay in cawdaaqa laga warsugo cawdaaqa warsugo
حنين جوا أنيني ورموافقه وحول بوايا ذاك مهم س موافقه الضار ذكي نتغير ونبه موافقه عدة هذه نميه نكن مجداق ومشرح كسر لقناه يحيى هذا أن هاينا ما أنت قويسكي سوى إذليهين الله قويتك وحرمنا إني ما شهد وحروك لو حينا يلقيه نجا قال أريتين وأنا قلي وأنا قال نجيت كنا وجيدين هذا قال يراه أيضا ور وفر حيبه قوي هاي داقو إنه يهين الله كور سوايو ذاك قاربا وحوله أنا وحي وأنا بوابريك الآن وسك صعد لك أسكتي ما أحب تيسا ويقومنتها واتوقع عوضك بان كور سوقي جزاك الله خير بان كليه هاي وانا جايدين ان شاء الله